waxa maalintii labaad magaalada muqdisho ka socdo bandhigga tiknoolojiyadda ee Soomaaliya kaasi oo lagu magacdaray bandhigga tiknoolojiyadda iyo isgaarsiinta waxa lagu soo bandhigay qalab kala duwan sida applicationa loo adeegsado dalka dhinacyada ganacsiga qaybihiisa kala duwan waxa sidoo kale isugu yimid bandhigaasi dhalinyaro aad u fara badan oo ka soo qayb galay sidoo kale iyana waxa qayb ka ahaa shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa ujeedada shirka waxa lagu sheegay inay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda dalka Soomaaliya hadaba waxa si toos ah marti noogu ah khadka magaalada Muqdisho wasiirka boostada isgaarsiinta injineer Cabdi Anshuur Xasan oo hadda si toos ah khadka ugu jira wasiirada oo mahadsan tahay waqtiga aadna siisay marka ugu horeysa barnaamijkan muxuu ku soo kordhinayaa marka la eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknoolojiyadda inay wax weyn ka gaaraan doonaya bismillaahir rahmaanir rahiim tarxan adiga bisiiba waa idinkaga mahadcelinaa fursadan runtii bandhiggan labada maalmood socday wuxuu ahaa bandhig loogu talagalay in baaxadda isgaarsiinta aan noqoto shirkadaha isgaarsiinta jaamacadaha ardayda tiknoolojiyadda barta ama baratay iyo wasaaradda iyo dowladda ka iskula falgalaan isku weydaarsan aqoon laguna soo bandhigo heerka ay gaarsiisan tahay tiknoolojiyadda dalka Soomaaliyeed oo runtii sida dadka ay u maleeyeen oo heer wanaagsan oo sareysa gaartay marka wuxuu ahaa bandhig noocaas loogu talagalay in awoodda iyo baaxadda tiknoolojiyadda dalka intee la'eg tahay lagu soo bandhigo waan gartay doorka marka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan maxay tahay waxaad soo hadal qaaday hay-adaha isgaarsiinta Soomaaliya oo marka leega hadda uun gacantii amaba hawshii ay qaban lahayd dowlad Soomaaliyeed hadda iyaga gacantii ay ku hayaan marka doorkiinu waa caynkee runtii shirkadaha Soomaaliyeed ee isgaarsiinta muddo fara badan oo dowladnimada dalka ay ka macneed ayay waxay ka soo bilaabeen meel Ibra waxay soo gaarsiiyeen meel wanaagsan oo aan adduunka kala jaanqaadi karno runtiina waxay gaareen heer ay u baahan yihiin dowladnimo dowladda Soomaaliya ama sideedaba dowlad waxaa laga rabaa shuruucda iyo regulation-ka inay u dejiso oo ay kala maareyso waxa xuquuq lagu leeyahay maartay laga qaado wixii waajibaad ahna maartay ay fuliyaan runtii anaga waxaan xoogga saarnaa dowladda anaga nooga aadin isgaarsiinta waa ma socota oo ah isgaarsiinta runtii waa uu maanaya farxaan sharcigii isgaarsiinta oo waxa lagu kala hagi lahaa ayaan xoogga saarnay sharcigaas oo muddo fara badan ilaa 2005-tii runtii aad u adkaatay in la meel mariyo waxaan ku guuleysanay intii aan xafiiska joognay sanad iyo barkii in sharcigii la meel mariyo labadii aqal iyo golaha wasiirada ee maraan madaxweynaha uu seexo ee addi dhaqangelin lehna maartay la dhiso sharcigaas ayuu wuxuu kala qeexayaa waajibaadka lagu leeyahay inay qabtaan iyo xuquuqda ay leeyihiin marka waajibaadkoodu waxaa ka mid ah kheyraadka ay isticmaalaan oo wax loo yaqaano spectrum ama frequency-ga waa natural resource ama kheyraad ummadda ay wada leedahay khidmadaha xaq loogu leeyahay inay iska bixiyaan sharciga ayaanu faray ummaddana waxaa kala hagay isku dhaaf waa sharciga waa loo degsan yahay laakiin wasiir sharciga in la dejiyo way fudud tahay iyo in baarlamaanka la geeyo oo aqalka hoose iyo aqalka sareba la marsiiyo laakiin in shirkadihii laga dhaadhacsiiyo la dhaqan geliyo ayaa su'aashu ka taagan tahay Soomaa runtii waa dal oo muddo fara badan sharci la'aan ahaa ma fududa in maartay sharciga la wada qaato laakiin shirkadaha qayb ayay ka ahaayeen sharcigan inuu meel maro sababtoo hadda waxay gaareen heer ay u baahan yihiin inay caalamka ay la falgalaan maalgashi lagu sameystaan caalamka ay maalgashaan dal aan sharci lahayn cidna maalgasho karto cidna maartay kuma dhiirin karto adduunyadan lama falgalin marka maanta ayaga baahi badan u qabo inay hadaan usoo laabano wasiir dhinacan tiknoolojiyadda dhalinyaro fadaba badan baa ka qayb galay waxaan u jeeday waan daawanaya muuqaalka laakiin waxa meesha lagu soo bandhigay buugaagun bay u badnaayeen tiknoolojiyad baa laga hadlayaa laakiin wax ay soomaalidu ay hal abuurtay oo meesha lagu soo bandhigay ma jirin marka dowladdaadu ma jirtaa wax miisaaniyada ugu talagashay oo dhalinyarada soomaaliya lagu dhiirigelinayo inay hal abuur la yimaadaan runtii farxaan waxaad daawanaysay waxaan u maleynaa inaan wax badan lagu soo bandhigay
runtii annaga waxaan iskanahay oral society, qoraalka waa muhiim. Qofka waxa uu maartay intuusan wax soo saarin waxaa ka horeeya qoraalka. Halkaas waxaa lagu soo bandhigay qoraallo fara badan oo ka tarjumaya waxa ay qabteen ama shirkadaha noqdaan ama dhalinyarada. Waxaa tusaale ahaan meesha lagu soo bandhigay dhalinyaro Soomaaliyeed inay sameeyeen app ama program oo qofka mobilkiisa hadduu internet wato adoo London joogo, gurigaaga xamar nalka aad ka daari karto kana dami karto, waa lagu soo bandhigay. Waxaa lagu soo bandhigay inaad sida Uber oo kale dhalinyaro Soomaaliyeed ay sameeyaan ay develop gareeyaan programyo oo magaalada oo aad ka dalban kartid meel kasta aad joogto, taxiga aad dalban kartid. Adeeg fara badan ayaa lagu soo bandhigay oo runtii qof joogi maahan qof kale aan loogu sheekeyn karin. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ugu qorsheysan in annaga aanu abuurno jawigii ama lagu soo masaamixi lahaa in dhalinyaradaas maartay aqoontooda iyo tayadooda iyo kor loogu qaado, loo raadiyo maalgashi gudaha iyo dibadda si xirfadooda kor loogu qaado. Marka doorkeena annaga waa kaas, waana waa waxa loo qabtay maanta carwada shalay iyo maanta loo qabtay. Taas ayay ahayd in lagu dhiirgeliyo dhalinyarada isku arkaan, isku bartaan, iskula falgalaan, waxna isku weydaarsadaan aqoontoodana ay soo bandhigaan. Waa hadal wanaagsan in dhalinyaro Soomaaliyeed halabuurkaas ay keeneen, laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeye dadka qaarkii waxay isleeyihiin war mararka qaarkood waan oradne waxa weeye in wixii meeshii laga rabay, wixii amniga meeshii wax laga qaban lahaa, in markii tiknolojiyad laga hadal hayo ay leeyihiin waa socon weyne aan oradna ayay u dhigan tahay. Runtii farxano arrimaha amniga iyo horumarka intaba waxaa aasaas u ah bini aadan. Haddii la helo bini aadan aqoon leh, tayo leh, shaqaysto, dhaqaale soo saaro, ayaga ayaa amniga wax qayb ka qaadan karo. Sababta markaan ku leeyahay hadda dhalinyaradu waxay soo saareen in gurigaaga hortiisa kamera lagugu dhejiyo, aad ka kontrolso cidda kusoo horumartay iyo cid kale, teknolojiyada ayaa amniga maanta ka weyn. Waxay soo bandhigeen drones maartay lagu kontroli karo. Marka waxaan qabaa haddii dhalinyarada la maalgeliyo, aqoontooda kor loo qaado, kow waxaa abuurmaya rajo, dhalinyarada rajo ayaa gelayso, laba waxaa abuurmaya inay wax soo saarka u jeestaan, saddex waxaa abuurmaya dhaqaale inay kobciyaan, baahida ay yaraato. Intaas marka la isku daro, amniga waa fududaana in wax laga qabto. Waa mahadsan tahay wasiir, fikradadaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Waqtigaaga aad baad ugu mahadsan tahay.